hal ma waxaynu arkaynaa hablada ay cimaamada isku taagan qamiisna xidhay marka wadaad baa dee meesha la iska dhigay taasina sax ma dharka ragga u gaar ragga loo deynay dharka dumarka u gaar ragga dumarka u deynay الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته waxaynu dhageysanaynaa aayadaha suuratu saala ku jira oo ka waramaya sifaadka ama tilmaamaha ay leeyihiin dadka wanaagsan ee muuminiinta ah taas waxayna xusuusinaysaa inaynu ka feejignaano tilmaamaha xun mar hadduu sifooyinkii wanaagsanaa ilaahay ku ammaanay muuminiinta waxaan markaa yaro xusi lahaa naseexo ahaan ilaa 7 arrimood oo dhallinyaradeenna baraha bulshada isticmaasha guud ahaan aad moodday inay yaro badiyeen baryahan dambe marka waynu kala talinaynaa idinkuna dhallinyar ahaan waa sii gaadhsiinaysa naseexaduna aad bay muhiim u tahay qofkana marka loo naseexeeyo ee tala waayeelnimo loo sheego waa inuu qaataa isagay dan u tahay diintiisa iyo dunyadiisaba tawaraysa waxa weeyaan inaan lagu dheeldheelin diinta ilaahay ama qofku gaalnimada aanu ku dheeldheelin waxyaabaha dhab iyo dheeldheelba u dhaca ayay ka mid tahay gaalnimadu hadday tahay qowl iyo hadday tahay ficil tana qofku ficil gaalnimo hadduu sameeyo macatab iska xidho isagoo garanaya waa ku gaaloobaya hadduu ku hadlo hadalladii kufriga isagoo garanaya waa ku gaaloobaya qul billaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisaa ku dheeldheelaysa waa gaalowdeena waxbaa cudurdaaranina buu ilaahay marka dhab iyo dheeldheelba way noqotaa gaalnimadu iska ilaaliya waxaa ka mid ah asafaru biduuni maxram qolo yuutubaro ah oo noocyo kala duwana oo israacaya kolba inantu safrayso inanku soo safrayo taasina wax dhaca weeye mana habboona inantii iyadoo keligeeda oo aan aabbo wadan hooyo wadanin ehel wadan inay socoto oo meel u safarto ama saaxiibtinimo iclaamka ah arrintaasina dhibkeeda ay leedahay waxyaabo fasaada ka yimaada su'aal baan xusuustaa su'aalihii bay ku jirtay la soo qoray ninkaasi wuxuu leeyahay inan baan jeclaanay afuruun bay ii samaysaa ka warran dee inan ajinabi ahoo da'yarahoo afur kuu samaynaysa dee inkaaraa ka soo bixi karaa soomkiina khatar buu ku jiraa isaga laftiisu wuu dareemayaa gabadha ajinabiyadee la isla gooni noqonayo marka taana waxaynu leenahay safarkaasi wuxuu u baahan yahay inuu maxram helo macno yeesho sharciga dhexdiisa ku bannaan yahay waxa aynu baraarujin lahayn inaanay fudaysanin atashabuhu bilkufaar gaalada in la isu egeysiiyo gaalada waxyaabaa la isaga egeysinaya waxaa ka mid a ee laga digayo wixii diintooda la xidhiidha ama caadooyinkooda ama ciidahooda ama labiskooda iyaga u gaara fi alafraaxi waalaxzaan aroosyada geeriyaha waxyaabaha noocaas oo kale ah maaha dharka dadku wada leeyahay iyo labiska la wada leeyahay maaha laakiin wixii iyaga u gaara inta aynu sheegnay in lagula farxo ama lagula murugoodo ama la isu egeysiiyo wuu ka digay rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum qofka qolo isu egeysiiya iyagu ka mid yahay buu taasina way iska dhacdaa dhallinyarada gudaha joogiya kuwa dabaddaba iyagoo ilbaxnimo moodaya iyagoo casri moodaya inay ku daydaan dhaqamada gaaladu ay maaragtay u leeyihiin gaar amaba dadweynuhuba ama aroosyaduba way iska dhacdaa marka taana waxaynu leenahay in la iska ilaaliyo weeye waxaa ka mid ah atashabuhu biljinsi alaakhar in jinsiga kale la isu egeysiiyo oo ragguna ay dumarka isu egeysiiyaan oo ay xidhaan siliskii iyo weesaakhyadii iyo diracii iyo shuuliyadii inantiina ay qaadato labiskii ragga maalmaha waxaynu arkaynaa hablada ayaroo cimaamadna isku taagay qamiisna xidhay markaa wadaad baa dee meeshii la iska dhigaya taasina sax maaha dharka ragga u gaara raggaa loo daynaya dharka dumarka u gaarana raggu dumarkay u daynaya waa nacdalay nebigu wax sahlan maaha nacdasha haddaad aragta nebiga wax nacdalay waa min alkabaa'ir dembiyada waaweyn ayaa ay ka mid tahay lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali biاnnisaa walmutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaal
waliba libaasku si gaar ah riwaayadka qaarkood u sheegaya dharka ragga dumarka xidha allaha nacdalo dharka dumarka ragga xidha allaha nacdalo nacdashu wax sahlan ma nabigi naxariista wax nacdalay ka war miyay kula sahlan marka taana waynu iska ilaalinayna way dhacdaa mararka qaarkood waxyaabo la wada leeyahay ama dhaxanta laga gashado ama kabaha la wada gashado way iska sahal kuwaas arrimaha la wada leeyahay ma laakiin waa kuwa si gaar ah loo kala leeyahay qaarna ragga lagu yaqaano qaarna dumarka qofku waa inaanu saluugin siduu ilaahay u abuuray waa inaanu ciyaar bidin iyo wuxuu maaragtay ku maadaynayo ma galaan arrimahaas arrinta shanaad in xusila waxa weeyaan habeenkii markaan tukanayo waxaan arkaa dhalinyaro badan oo maasha Allah salaatu leelkii bay tukanayaan laakiin aad buu dhan xiran yahay oo labadii dhanba way muruxsan geedkan garawaago kale dhakadiisu eegaatay geedka garawaago hoostana uu ka qoray dushana uu ka ballaadhaa marka arrintaas maxay tahay dhaqanka noocaas ayaa leh waa arrin aad u dhib badan oo xun nabigeena sallallahu alayhi wasallam wuxuu arkay in ilmo yaro loo dhan xiray nabanada loo xiray markaas wuxuu yiri ihliqu kullaha witraku kullaha dee ama ka wada xiiratina ama u daaya u wada daaya in aad loo wada daayo oo loo feero oo loo hagaajiyo qofkii tiba dheer oo wanaagsan oo isku siman loo sameeyo ama laga wada muldhiyo labada midun mooyaane in dhowr loo yeelo iyo in dhan la xiiro waa dhaqan shisheeye waa dhaqan shaydaan marka taana sidaas uu ugu tilmaamay cidii uu ku arkay wanaha rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam aan alqaza xadiidkii saxiixa sacad xadiidkaas wuxuu nabigu ugu diiday qoordiidka jeega xiirka marka dhalinyarada waxaynu leenahay saas qurux ma waa foolxumo marka adigiyo ilaahay caabudayo tukanaya haddaad wax nabi maxamed diiday ku tilmaaman tahay ajrigaagii abaalkaagii baa yaraanaya salaadaadi way rifmaysaa rifad baa ku dhacayo qof caasiya cibaadadiisu waa naaqis way yaraanaysa marka taana waynu ka digaynaa waxa kale inuu ka digaynaa tarwiicul muslim brank bah la yiraahdo jiro oo waa aragteena lagu argagax geliyo dadka oo qofkii wuxuu ku oranayaa intuu naftaba ka saaro waa kugu ciyaaray qaar baa qoriyay soo qaateen qof meel iska maray qabteen dabeetana way kaxeeyaan oo baday geeyeen madaxay ka xidhan oo xidhan waqti tooganayna ee shahaado isagoo tukan laba ragcadood de naftiiba way ka baxday waxa la isaga dhigay in irhaab helay baa la isaga dhigay argagixis yeeshay dabeetana mar dambe la yiri waa lagu ciyaaray marka qadiyada noocaas oo kala sharci ahaan waa xaraan laba siyood ba xaraan bay u tahay oo in qofka walaalka ee muslimka la argagax geliya waa xaraan waqtiga rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyadoo safar lagu jiro ayuu nin asxaabi nin kala xari ka xaday arabtuna way iska ciyaaraan sideenan oo kale ayay isla ciyaaraan hadiyo jeer xarig buu ka xadayo xarigna wad garanaysaa marka safar lagu jiro kaalin buuxis weey meel buu ku jiraa meel baa lagu xidhaa ninkii baa nafti qabatay barda buu yiri waa kugu ciyaaraya uu soo saaray rasuulka sallallahu alayhi wasallam uu ka digaa wuxuu la yurawi ahadukum akhahu almuslim wa in kana akhahu li abihi wa ummihi ala macna alhadith midkiyu walaalki argagax gelin haday doonaan isku aabiyo hooyaba ha ahaadeen dhinaca labaad ay xaraam ka tahay waxa weeye beenta in lagu ciyaaro nabigu halaag buu u yahay waylu lilladhi yuhaddithu fayakdhib yudhika bihi an-nas halaag baa u sugnaaday buu Allah halaago qofka sheekaynaya ee dadka ka qoslinaya qosol beenta uga jeeda been ku maadaynaya Allah halaaga buu nabigu sallallahu alayhi wasallam labada dhinacba xaraam bay ka tahay qofkii ku dambaabaya waxa kulli faaqan oo la socota haduu ku dhintaba dadka qaar kood baa dhig kar leh macaan leh wadna xanuun leh marka aad ka xisaabtay kow kaga tiraada magtiisa la gulay halka war boqol halaado ciyaar ku soo raacay arrin adag weey magtaas waxay noqonaysaa shibul amdiga marad magta la yiraahdo waa geel culus oo boqol halaado ama magtiisu qofka rag iyo dumar mid kasta aadeen waa alqatl bitakhwiif wa tarwiic baa la yiraahdaa xagga fiqiga islaamiga qofkii argagixin lagu dilo marka taana iyadana wax lagu ciyaaro maahe waynu ka feejignaanaynaa waa dhaqan liito sheeye waxa ugu dambeyntii aan baraarujin lahaa alcaabta ama gameska waxaan la yiraahdo dhalinyaradii uu la tagay waqti aad u badanna uu ka qaabay oo iyadoo tahajjudkii lagu jiro ayaa beelaha qaarkood games iyo ciyaare u furayn cibaadada meeday salaatu leelkii mee ragana halkan uu ku tukanaya ilaahay baraya rag kalena 5 saacadood 6 saacadood ba ciyaar ku jiraan oo caalam khiyaaliye ku nooli cimrigoodina way calafsadeen oo way cuneen goor dambe ka cabanayaan talo waa marad garan weydo
marad gaari weydo marka daayarta fariimahaasaynu u sheegaynaa toddobada ama baraha bulshada ha isticmaalaan ama waaqiciinabe waa inaa uga naseexaysaan oo looga digaayo la tilmaamaa waman dalla calaa khayrin ka faacili rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam qofka walaalkii khayr tusiya khayrkaa isagoo sameeyey intuu sameeyey in leeg buu isaguna leeyahay leylatulqadriga allahayna waafajiyo camalkeen iyo cibaadadeena allahaynaga aqbalo cisi iyo sharafna allahayna siiyo dhaqanka xunna allahaynaga badbaadiyo ka wanaagsanna allahaynoo fududeeyo jannadana allahaynagu soo ururiyo wasalaamu calaykum waraxmat